وحبك وغاها ووطني وحيا لهذا النعب ووطني وحب الدورة ووطني وطنك دسيا ووطني بسد وطا ووطني xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee wadana oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa cududdiisii ugu ballaarnayd ee taageero waxa uu ku soo bandhigay gobolada iyo degmooyinka dalka iyadoo kumanaan taageerayaal oo ku dhaqan magaalada caasimadda ay Hargeysa isugu soo baxeen fagaaraha beerta xurriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa inkastoo taageerayaasha xisbiga wadana ay maanta qaadi waday barxadaasi balse mas'uuliyiin kala duwan oo qoobtaasi kala hadlay taageerayaasha kumanaanka kun ee maanta isugu soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda ayaa iyagu waxay u tilmaameen Allah barashada sida gurta badan ay u soo qayb gashaan wa barke samanta inay dadkeedu helayeen inay sidda helaan 200,000 qof baan u lahadnaa telefoon kala hadlaynaa waxa weey barnaamijkii uu horeeyay ee taariikhda doorashooyinka ee dimuqraadiyadda Soomaaliland oo xisbi si toos ah taageerayaasha qof qof kula hadlo cagtaan ugu tagi doonaa hadii kulmi aan la socon tiknoolajiyada aad baan uga xumahay waxa kala xasan gaafadhu ku gafay komishanka doorashooyinka qaran marka uu leeyahay waxa la bixiyay xogti cod bixiyaha been way arrinka waxba kama jiraan xisbiga uu hidii wadaa urusha diblomaasiyadda muddo dheer ku soo jiray oo siyaasadda dalka gudaha iyo dibadda ka soo shaqeeyay waxa hidii wadaa inaan mar dheer arag aan ilmaha yar iyo qofka weyn midaha ku ololay laakiin wixii go'aanay saxa tii soo qaata mar hore ay ku shaqaysan tahay haddii ay shacabka reer Soomaalida waa inay doortaan madaxweynaha ku hadgooyay waa lagu falaa waxaan doonaynaa maanta inaan isbuu jirno in badan baynu ciil iyo dhibaato aynu ku soo jirnay kulmiye iyo waxaan dabada ku wato dhinaca kale isaguna waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyahana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed abdullahi ciiro oo halkaasi khudbad dheer oo quluubta shacabka soomaaliland gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani taabatay halkaasi ka soo jeediyay isaguna guddoomiyuhu eedeymo kala duwan u jeediyay mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee kulmiye shacabka soomaaliland ugu baaqay inay taageeraan isbeddelka uu doonayo xisbigu inuu ku sameeyo haddii uu ka guuleysto talada doorashada madaxtooyada ee soo dadweynaha Soomaaliland aqlabiyadda bulshooyinka isbeddel doonka ee maanta dalka oo dhan meel kasta fannaanada u taagan muujinta dareenkooda waa maalintii saddexaad dalalaha doorashooyinka madaxtinimada dalka maanta oo isniina waxay ka u tahay bannaanbaxyada badbaadada qaranka waxay ka u tahay shacabka rajadoonka ah waxay ka u tahay maalmaha inooga hadhay dib u soo noolaynta iyo diinada dalka iyo dadka walaalayaal maanta ma ahayn in kulmiye codadii soo doonto waxay ahayd in wejiga mara ku duubto oo qajilada luuto dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta oo isugu jira kuwa kulmiye abuuray iyo kuwa hore u jiray been waa la dhoobdhoobi karaa warbaahinta dadka waa lagu dhaga barjayn karaa oo siyaad ba reer Hargeysa iyo Burco oo haawanaya ayuu lahaa ciyaarihii gobolada ka saaray walaalayaal dhibaatooyinka xanuunka badan ee kulmiyeyna dhaxalsiiyey waxaa ka mid ah qiimo beelka lacagta wadanka iyo kor u kaca maciishada dadka inta awoodi karaysta nolol maalmeedka way sii yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysaa waxaan idin xasuusinayaa maanta iyo aafada sicir bararka ee dhaqaalayahanada kulmiye ku taaglan yihiin inaanu hoggaamiye milatari ahayna taag iyo tabar midna u haynin inteeda maanta ma aha doorasho saddex qof oo la kala dooranayo laakiin waa doorasho la kala dooranayo isbeddel iyo wadanku ku sii jiro xaaladda uu ku jiro cabdiraxmaan cabdillaahi fantastic saab tv hargeysa